maamulka gobolka murudi jeex maareeyaha wakaaladda biyaha hargeysa hoggaan ku xigeenka howlgelinta ciidanka booliska somaliland ayaa duleedka galbeed ee caasimadda hargeysa kula kulmay qaar ka mid ah darawallada biyaha u dhaamiya magaalada hargeysa islamarkaasina kasoo dhaamiya deegaanka arabsiyo waxaana halkaasi kaga dhageysteen cabasho ay muujinayeen darawalladaasi kuwaas oo ka cabanaya kontaroolka caabudla oo hoos taga degmada arabsiyo ee gobolka gibiley waxaana mas-uuliyiintan oo horkacaya guddoomiyaha gobolka murudi jeex jaame xaaji axmed ee halkaasi ay ku dhameeyeen cabashadii ay qabeen booyadleydaasi biyaha kasoo dhaamiya deegaanka arabsiyo saleebaan xuseen cumar oo ku hadlaya afka booyadleydaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay cabashadoodii ay dhameeyeen mas-uuliyiintani anigoo ku hadlaya guddoomiyihii guddida booyada ah magacayga la yidhaha saleebaan xuseen cumar waxaa jirtay cabasho anaga iyo gebiley maamulkeeda nasaro dhexdhex gasho waxa gaadiidka maamulkii waxaa noomiyay bara saabkii maareey wakaaladda biyaha taliyihii howlgelinta ciidanka biliiska marka cabashadii waa sala dhamaynay wixii kalena dib baa laga saxayaa waanu sala dhamaynay booduna saasay fasax ku yihiin markii horena shaqada maanu diidanayna culays baanu yar diidnay gobolkana markii horeba dhib iyo cabasho midna kamaanu qabine gobolka murudi jeex gobolka gabiley baanu xoogaa cabashaa yaanu ka bara saabka gobolka murudi jeex jaame xaaji axmed maareeyaha wakaaladda biyaha hargeysa maxamed cali daarood iyo hoggaan ku-xigeenka howlgelinta ciidanka booliska somalilan kaashaalan dhexe cabdicasiis ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxaana booyadleyda biyahaasi soo dhaamiya u sheegeen in cabashadooda wax laga qabanayo waxaana intaasi wixii sharcigu ku waajibaynaa booyadleydaasi lagu qaadi doono maanta halkan waxoogaa shaqaaqo yar baa ka dhacday oo ay ku cabanayaan gaadiidleyda booyadaha caasimada u dhaamiya cabashadaas oo runtii anaguna aanu soo gaadhnay oanu soo ajiibnay markii cabashadooduna soo gaadhay gaadiidleyda booyadaha caasimada u dhaamiya waxay leeyihiin iskaashato laba qaybood oo bariga galbeedka ah runtii waa iskaashato habaysan oo maamul leh oo na soo gaadhsiiya wixii ay ka cabanayaan anaguna aanu u dhegan ugu lahay mar walba aanu kala shaqayno wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose oo iyaguna ka kaaba dhinaca cashuurta wadamarista wixii cabatina ka cabanaysaan waxaa loo baahan yahay inaad na soo gaarsiisaan anaguna mar walba diyaar baanu idinnahay xafiisyadaanu joognaa heegan baanu idinku jirnaa cabashadiinaan dhegaysanayn marka waxaa looga baahan yahay intaa yare maanta booyadu halkaa istaagan inagama goodo waxaa laga yaabaa qof oomanaa oo biyo lala gaadhayay inuu labada saacadood booyaduu taagnaayeen ama miyi ha jooga ama magaalo ha jooge runtii ay dhibaata ka soo gaadho dalkeenna maanta waxaa lagu jiraa xilli kaliila oo biyo yaraani ay soo foodsaartay miyigii biyo dhaamis baa ka jira magaalada lafteeda booyadii biyihii way gaadhsiin waayeen markii qaar miyigii u baxeen anaguna waanu tixgelinaynaa duruufaha ay ku shaqeeyaan gaadiidleyda iyo booyaduhu hal mid laga gorgortami maayo gaadhiga bilaaliisankaa ama cashuurta dowladdu ee ku waajibtay bixin waaya idinkuna u doodi maysaan anaguna u doodi mayno meel baynu uga soo wada jeednaa laakiin wax kalo iyo gaadhiga xawaare aan suuragalahayn waddada ku mara isagana waa la ganaaxayaa laakiin wax kaloo tacadiya ma aqbalayno in laydin geysto kontaroolada waanu maraynaa hadda waanu maraynaa kontaroolka hargeysa iyo kacaabudlaba haddaanu tegaynaa wixii dhibaatay aa ka cabanayseen aan noo soo gudbiseen waanu ka wada hadlaynaa marka booyadleydana waa la dhegaystay cabashadiina waa la dhegaystay oo runtii muddo yar baa laydku soo gaadhay bara saabkiina waa kan ila joogaa biliiskuna mas-uuliyaddoodii way qaateen marka muhiimadda waxa weyaan guddoomiyay inaan hawsha sii wadno oo turxaantaa laga saaro waayo waxaa laynooga baahan inaan shaqadooda fudaydino inay shaqadoodu adkaato waayo biyihii oo nolosha de qofkii geeri ilmihii yaraa janaasadii kii noolaa cid walba way u baahantay arrimahan kale sidaa bara saabku way idiin dhegaystay maamulka bilaysku idiin dhegaysteen idiin wada dhegaysanay runtii waa mid naga go-an in wax laga qabto arrimihii markii aanu isla eegnay eenu isla lafagurray ee aanu labadii dhinacba la xidhiidhnay booyadleyduna way nala qaadatay bilayskiina waxa weeyaan wixii qaladee uu ku leeyahay in uu ka toosiyo taas waxa weeye macnaheedu qofka bilaaliisan booyadda ku wataa laga caban maayo kaas isaga wixiisu waa crime weeye waa dembi laakiin waxyaabihii tacadiya ee dheeraada inaan dadkaa xilligaa jiilaalkee kulul aan haddii hore loogu sameynay dib loogu samayn markay ciidanka bilayska iyo booyadleyda iyo maamulka gobolku isu yimaadaan haddii wax muddo 10 daqiiqo ka yar xal lagu gaadhayo qaladaadkana insha allah waxaan jecelahay wixii dhiman oo dhan in aan saxno waanaanu saxayna insha allah.